maan qaadan labada xisbiga kale hore u sii casaysteen November anagu bismillaahir rahmaanir rahiim horta gudidaas meel ka soo gashay arinta asxaabta ma jirto marka waxaan arkaa unde wax loo yeeliyo leeyiri saa qora oo madaxweynuhu ina masabix ku yiri laakiin waxaan arkaa sharci darro tahay asxaabtu sharci ku fariidaa sharciga ay ku fariidaa waxa weeye waxay waayi karaan un maqaamkooda iyo doorasho gala oo doorashada waaya oo xisbi kale bedelo ayuun baa hortu ku waayi karaa waa sidaa isba u fadhiya waqtigiisa dhamaaday hadana wax wadankii magacii madaxweynaha wulisito waa sidaa guurtii u fadhido waqtigii dhamaaday 20 sano ka hor waa u fadhiyaan waa sidii u fadhiyeen deegaanka iyo wadankii dhamaaday ee 8 sano iska fadhiyeen marka wax anaga gaar ah naga dhigaya oo sharci ah inaan u ranoqono ma jirto Faisal anaga ma hubno in arintan madaxweynaha uu ka dambeeyay in soo xita xisbigiisa kulmiye meesha kuma jiro oo kama mid aha in xisbiyada la sheegay in liisankoodu dhacayo adaa waatan soo dhe wuxuu xisbiyadiisa wuxuu sidayahay ala isaga maanta xisbi ah keligiiba xisbi ah keligiiba commission key ah oo ay arkay commission key diiwaangelinta go'aanka soo saari lahaayeen ee diiwaangelinta isaga dhigta ku soo saaray isagii waa magana saay maxkamadda sare ah wixii uu dhan isaga isku marmalay wax maanta institution ah oo ninka ka madax banaani ma jiro laakiin Faisal oo dhowr jeer aad madaxweynaha ku soo celcelisay in arintan ka dambeeyay Muuse ma aha cid go'aankan gaartay ee warkan wuxuu ka yimid gudiga diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka cid go'aanka gaartay waa gudiga diiwaangelinta Ilaahay baan ka barayna subxaanaha taala Ilaahay uu naga badbaadiyo waxa diidan tahay arintan ka timid gudiga diiwaangelinta ururada siyaasadda marka ma ogolaan lahayd hadii commissionku ahaan lahaa cid go'aankan gaartay adan ma shaqeyd wala kaleeyde commission doorashada ilaaliya toomasho lagu heshiisay oo sharciyada la habeeyay ay implement kareya kuwaasi waxay shaqo u leeyeen ururada isfijisgareeyay ee ashaab ayay soo saaray way soo saareen 19 waxbay soo saareen way gudbiyeen marka aanu waxmad diidan oo sharci baan ilaalinna aan sharci ahayn waxaan leen waxa sharci ma haba leen waxaan waan jeclay ma aha waa wixii sharci uu sheegay aan ku sheegiyay hadii sheegtaa bishan ma la idin siiyay lacagtii miisaaniyadda idin kugu jirtay ee aad qaadan jirteen maam qaadan labada xisbiga kale hore u sii casaysteen November